Tonkiba waa waalidkan oo aad lacag la bixi karto marka wax u baahan yahay. Marka ugu horreysa inaad ku soo shubato gas fee, hadda aniga waxay igu jirtaa lacag $2 ah iyo 69. Lacagtaas waxay u kala qaybsan tahay 2 qaybood. Qaybta koowaad waa Tonkoin oo marka gas fee u ah markastana looga baahan yahay inaad ku soo shubato waalidkaagan. Marka aniga lacagtaada igu jirtaa waa dhogas $2.49 baa ku jira. السلام عليكم أصحاب تكوهران جيل حرفو دهال كان وحاك سوكت بيا سيدا أولين كان لعاق لوغا سميو يا سيدا لولا جان قادو سوغي دا ديجيتال ماركتين كا يدا ماان حرفو دهال كبنان أولين كا هدابا هدياد هرين ولا جوكتين موقال كان لايك ساسي او نغلو ميد اي داد بدن كفايدستان هدياد نغو عصوب تهي نسب اسكريب نو سار او فرو جنبالي كسب موقال دا يدو مركا غو كوسو كاران هدياد ناد هرو غو بيرين تلاغرام كيغو كسو بير تلاغرام كيغو او هغو بان كسو كبينو هر دعيادا موقال كستا يترو ين مهمة Okay, marka aad doonayso hadaba inaad Tonkiberkaaga lacag la baxdo, waxa aad marka hore soo gelisaa Tonkiberkaaga, sidan oo kale ayaad soo gelisaa Tonkiberkaaga. Marka hadda dhogaska sahila ay ku jirtaa hadii adiga ay kugu jirto, laakiin marka ugu horreysa waa inaad Tonkiber lacag kaga soo shubto. Marka aad doonayso hadaba inaad Tonkiber lacag ku soo shubto oo aad gas fee ku soo shubato, halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna receive ayaad leedahay, kadibna copy ayaad leedahay linkiga. Marka aad copy tiraahdo, waxaad toos u tagaysaa waalidkaaga halka ay lacag kugu jirto. Marka ugu horreysa waalidka waa in marka hore aad Tonka iibsataa oo aad u beddeshaa. Marka Tonka aad doonayso inaad iibsato oo Tonki marka aad iibsato, kadib halkan ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, halkan ayaad leedahay withdraw. Marka Tonka aad iibsatay, ayaad linkiga soo qaadatay, aad u diraysaa. Taana waxa aad ku baran doontaa muuqaal aan kiribtada ka diyaariyey, haddii aad soo dalbato oo aad si fiican u fahmi doonto. Marka hadda anigu hadda waxaan doonayaa inaan lacagtayda dhogiska cagta dhogaskan ee ku jirta $2 aan la baxo, gas fiigeyguna waa iigu jira. Marka dhogaskan ayaan ku dhufan doonaa, markaana waan la bixi doonaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaan soo qaadi doonaa dhogaskii aan dareyskiisii asa. Marka deposit-kan ayaad tegeysaa. Marka halkan deposit ayaad ku dhufanaysaa, kadib marka aad ku dhufato, halkan dhogas ayaad ka baareysaa. Marka hore ayaan baaray, waa kan history yaala. Dhogas ayaad ku dhufanaysaa. Dhogaska marka ku dhufato, waxa ku soo baxaya Toyn. Marka Toynkan ayaad kusoo dhufanaysaa, kadibna halkan ayaad go it leedahay, kadibna andaraiskan ayaad qaadan doontaa. Marka andaraiskan waxa ku dhisan yahay Toyn. Marka Toynkuna sidaas ayuu gas fiiga kaaga baahan yahay markasta. Marka halkan ayaad shaashadii ayaad kusoo noqonaysaa. Marka dhogas ayaad ku dhufanaysaa, dhogas marka ku dhufato, xaggan sidaan ayaad kusoo dhufanaysaa, kadibna halkan ayaad andaraiska asiyaati kusoo dhufanaysaa. Kadibna marka ayaad halkan commenti ayaad ku qori kartaa, laakiin linkigaas idin baan markale kusii dhufanaysaa. Marka labada linkigaas idatay aad geliso, halkan ayaad leedahay continue. Markaad continue tiraa, halkan waxaad kusoo leedahay magas. Marka intii ku jirtayba halkan ayaad kusoo dhufanaysaa, kadibna continue ayaad sii leedahay. Continue marka aad sii tiraado, wuxuu kuleeyahay lacagtaas oo gas fiigeedu yahay fiiga laga jarayo 0.14 gas fee oo u dhiganta 0.07, waxaad la bixi doontaa lacagtaas. Kadibna confirm sidaan ayaad leedahay. Markaad sidaan tiraahdo, waxaad ka furayaa logi, kadibna lacagtaas dhogaskii saas ayay u dirsamaysaa oo ay soo gelisaa. Marka arkiso hadda dhogaskii saas ayay ku baxday. Marka xagga history-ga ayaad ka eegaysaa lacagtaas inay dirsantay oo kan way wareegaysaa. Lacagtaas waxay u dirsami doontaa kuukointayda. Markaas kadibna waan eegan doonaa. Hadda sa arkiso way dirsantay oo waa u dhammaystiray. Marka waxaan ka eegi doonaa exchange-ga lacagtaas inay soo gashay. Qaabkaas ayaad uga saaranaysaa haddii ay lacag kugu jirto. Laakiin marka ugu horreysa waa in halkan Tonkoinka ay lacag kugu jirto. Tonkoinkana waxa aad ku daawan kartaa CryptoCourse aan ka diyaariyey, kaas oo aad soo dalban karto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.